جيف عقل عبد الرحمن محمد آدم وكم ذا عقاش وقبل كتقدير ويريال تي في كلها اللي مقالة ده هرقيستان أيها وهو مدحوينا قران كالسومال لانو قم هاد إليي قدومياش ومقا عابي قبل هذا السومالي لان إيسو قونا سيقارا وحسي قدوميا قبل كتقدير لوسو مقا عابي إيو وليبا قدوميا قبل كهود وحانو قدوميا قبل كتقدير كتل مامي ميدو حكب بدالي دونا igobol ka togdheer iyo gibi haanba bulshadana si daacada ku shaqeyn doona warsaabada uu shalay duhurkii loo magacaabay aad moodo inuu ilaahay ku ilhaameeyay maxay uu madaxweynuhu gartay u qalma haday tahay bari saabka gobolka togdheer haday tahay gobari saabka gobolka hawd yaasiin maxamed shide iyo xamse maxamed abdi bari saabka gobolka togdheer madaxweyne aad u soo xulatay waa nimaad kaga gamayso waxaan hubaa inuu inta ka dhiman burco maxay haytoy dhammaystiri doono hadday midnimadeeda tahay hadday maxay haytoy walaalnimadeeda tahay hadday horumarkeeda tahay in uu madaxweyne ay maxay haytoy nin uu hawlkar u yahay waa nin aad u firfircoon waa nin dadka kala garanaya waa nin aqoon burco u leh waa nin aqoon weyn burco u leh burco ku dhashay burco laga yaqaano maxay haytoy madaxweyne waad asiibtay talada waad asiibtay ilaahayna waa kugu alhaameeyey madaxweyne hambalyo waana kaaga mahad celinaynaa waxaad moodaa inay iminka biyo dowladnimadi uun iminkana biyo dhigtay inayna biyo dhigtay beel ahaan iyo gobol ahaan madaxweyne intaba waa kaaga mahad celinaynaa geesta kale chief aaqil cabdiraxmaan maxamed aadan waxau baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada ceelafweyn kuwaasoo ugu baaqay inay dagaalka joojiyaan islamarkaana ay nabad ku soo dabaalaan wixii xanaf ee dhex yaalana wadahadal lagu dhameeyo isagoona si gaar ah u xusay ciidamada qaranka oo uu sheegay inay kaalin weyn ka qaateen sida ay nabadda u sugi lahayn labada beelood intaa markaan dhaafo waxaan baaq nabadgelya u diraya beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya ee dirurtu ku dhex martay maalbarigii dhaweytay shaqaaqadii ee darar weyne waxaan leeyahay idinkaa walaalo ah idinkaa dad wada dhashaya idinkaa dad aan kala maarmayna waxa weeye walaalayaal maskaxdu ha shaqeyso xabadda joojiya islaamnimada xaydaamkii islaamnimada ha lagu soo noqdo xaydaamkii islaamnimada ha lagu soo noqdo xaydaamkii walaalnimada ha lagu soo noqdo tii wada noolaashaha lagu soo maskaxdu ha shaqeysaan leeyahay wixii naga dhintay mashaqada ku dhintay ilaahay waxaan leeyahay dhammaanteen sabar iyo iimaan haynaga siiyo wixii ku dhaawacmayna ilaahay ha noo booqadhayo intaasaan ka gaaraya iyadana maxay haytoy mashaqada dhacday ciidamada qaranka ayaga waan hambalyeynayaa guryahooda ay gaadheen guryahooda ay gaadheen waan hambalyeynayaa waxaana leeyahay haddaan madaxdii dalka nahay ama madaxdii dhaqanka nahay maxay haytoy waan idin garab taagannahay waana ku mahadsantihiin halka aa gaadheen dalkiinnii baa gaadheen iyo guryihiinnii geesta kale waxa uu fariimo kala duwan oo waanaa u diray salaadiinta dhiggiisa ah kuwaasoo ugu baaqay inay joojiyaan muddooyinkiiba hadalladii xanafta lahaa ee dhex maraya ay miidiya isku weydaarinayeen kuwaasoo uu sheegay inay ka waantoobaan hadalladaasi nimanka salaadiinta ah nimanka salaadiinta ah ee maalin walba samaynaya dhinac kastaba ha ahaadeene maxay haytoy foolxumada iyo maxay haytoy waxa dadka lagu kicinayo ee midnimada iyo jiritaanka dalka lagu kala dilayo maalin walba ku hadlaya kuwa waa iyaga walcambaaraynaya waxaan la sii hadlayaa weliba kuwa shirbeeladada ku dhawaaqaya ee colaadda ku dhawaaqaya waxaan leeyahay maaha kaalintii suldaannimo maaha kaalintii maxay haytoy caqli maaha kaalintaas maxay haytoy tii dhaqanka maaha ka waantoobaan leeyahay shirbeelad waxba tari maayo shir la ilaamiyo muddo loo qabtaa waxba tari maayo waxaan idin leeyahay cid iskuma raacsana waxaan idin leeyahay ka daaya ka daaya shirbeelad qarankani uma baahna beelino shirbeelad wax u tari mayso asxaab qaran baynu leenahay siyaasadda u igmanay wixii siyaasada asxaabta ha loo daayo asxaabta ha loo daayo asxaabta ayaynu u igmanay ha loo daayo waxba tari mayso shirbeelad waa laga soo gudbay dalkani shirbeelad beel tiraada shir baanu qabsanaynaa oo beel baan wax ku qabsanaynaa waa laga sugu dalku xasilooni buu ku jiraa xasiloonidiisa ha loo daayo walaalnimadiisa iyo midnimadiisa waxaa ka shaqaynaya aan ka wada shaqaynay dhammaanteen taasaan iyagana leeyahay oo kaga tegaya cabdisamad jaamac maxamed cabdisamad gere telefashinka aryal magaalada hargeysa